السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وايد السلام عليكم استيال ملو البا اجوكتان واهي وانيغا اكي او ايدي سولابتي رمضان مبارك مركو هوري واحي اذن كارال قلنا انتي انتي فقيدة اذن كمقنا مانتا واحان اذن هايا وحساس اوين اذن هاي وحيار ما اذن او ايستين ربا شاكدو ير او قصر بادن ما اذن هايا مركو هوري واحي اذن او ايستين ايا طوان قدام بي بشار رمضان وحارا واينا نصور بيغو شن فيديو شن تاس فيديو او سؤالو iyo jawaabo shantaas video oo ah su'aalo oo aad ku mutaysan karto pointooyin hadii aad si sax ah uga jawaabtid pointooyinkaas hadii ay ku aruuraan oo aad noqotid qofka ugu pointiya badan maalinta ciida waxaad leedahay awalmarin awalmarintaas oo meel alaala meesha joogto lagu soo gaarsin doono si alaala iyo sidee noqotaba lagu soo gaarsin doono taas marka ka gudubno waxa kaloo idin haya barnaamijka ma ogtahay dhageystayaal aroski ugu la yaabka badnaa ugu qosolka badnaa aya maanta meeshan idin kugu haya waa ogaa waxa isweydinaysa aroos kasta loo eeb qarash badan maaninka loo qaatay naagta ma wax badan dhiibtay ama aadi waxyaabo noocaas maskaxdaada ka guuxay laakiin isla sadaasba ma ahan ma ogtahay daawada aroski ugu la yaabka badnaa inuu ka dhacay wadanka Venezuela hadda waxa isweydinaysa ama isleedahay aroos noocuu ahaa qaabkees uu u dhacay ama waxyaabo noocaas waxbahaas ka hormarin anaga ka dhaw geynaayo arooska ugu la yaabka badnaa wuxuu ka dhacay wadanka Venezuela ninkii naagta waxay isbarteen shan saac subaxdii waxay isku barteen meel hotel oo adey biyaha waxas lagu cabo kadib ninkii naagti way sheekaysteen oo adey waxay isla gaareen ilaa heer guur isla maalintaas gudaheeda waxay isdoonteen ama ba isproposal gareeyeen 8 saac dhuhurkii markay ahayd kadib isla maalintaas lay waayay kadib arooskooda wuxuu dhacay 12:00 galabtii isla maalintaas markay isguursadeen oo hoteelkii iyo xafladii wixii kulli laga tagay adii waqti ay ku beegan tahay 7:00 habeenimo ayay waxay aadeen hoteelka oo aqalkooda uu ka dhici doono hoteelkii ma aqaani waxa isku fahmi waayeen adii saacad kadib markay tahay 2:00-3:00 habeenba waxa la soo sheegay inuu dhacay furinkooda isla maalintaas yaani waxay isbarteen 5 saac subaxii waxay proposal kooda dhacay 8 saac dhuhurkii guurkooda wuxuu dhacay 12:00 galabtii kadib waxay aqalgalkooda u aadeen hotel meesha u dhowaa isla waqtigaas adii 12:00 meelahaas isla maalintaas furinkoodana wuxuu dhacay 2 saac isla maalintaas 2 saac inuu isla maalintaas maxaa ka leedahay maxaa se kuwaaga maxay meeshaas oo arooska ugu la yaabka badnaa adduunka taariikhda kale Guinness World Record asxaabay kaliya intaas bis ayaan idin hayo waxaa idinkaga tagay sidaas iyo nabadgelyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.